markii quraysh magaalada maka laga soo ururiyay aqalada laga soo saarayna asar waxay lahayn maanta waa maalinta hilibka waa maalinta la googeynayo quraysh abbas baa maqlay markaa markaas uu abbas u yimid nabiga sallallahu alayhi wasallam ya rasuul allah he asar maanta waxay lahayn ma maqlaysa may ya rasuul allah tolkeen maanta way dhamaadeen quraysh maanta way dhamaatay quraysh dama maanta adduunka lagu maqlay maayo maxaa dhacay asar waxay lahayn maanta waa la googeynayaa quraysh markaabu nabigu ku yidhi cabbaas qayliya waxaa tiraahdaa maanta maalintii dadka la gowracaye la qalqalaya maaha maanta waa maalinta naxariista ku dhagu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin naxariista nabigeena u qaali bahay famaa axwajana alyowm maanta waxaan u baahannahay inaguna sifatu raxmina ku sifowno oon ummadda u naxariisano oon miyiga marno oon magaalooyinka tagno oon maqaaxiyaha tagno oon dadka muslimiinta aan dhex marno oo nagu yeedhno inay ilaahay u soo noqdaan oo nebigoogii maxamed calayhi salaatu wasalaam ay hadyigiisa raacaan oo nebigooga maxamed ay ku daydaan taasaan maanta u baahannahay maanta inagu ijtimaac kaalaya kulanka diineed ka soo qayb gala jamaacadda baxaya maqsuudku maaha intaa maqsuudku waxa weeyaan raxmadda ilaahay uu nebigeena inoogu soo dhiibay sidaan inaguna uga faa'iidaysanaa خلقنا رحمة الله نبقى رسينا دين أول من نبي قال نوحوها مثل لقود هيدا بوها طبيعة ده أخلاق ما عروني نفتي سوما أرقو سني اللوكع مجعلي صحابة مرقو نبي قو صوبعو أيكو قرن أيا كعيدي أكعي نبي قلو دب سنة يو waska fadhiisan jireen fadhiga ugu majlusa salaama jiray mutawaadic suuqa magaalada madiinu soo galay nin baa jirayay miyiga deganaa waxaa saxaabuhu ku sheegay sheekhu yuusuf qisadaas raxmat ullahi calayh ninka dadka reer miyiga markuu ninka baadi u soo lugeeyo uu soo daalo uu soo dhidido ka warrama jirkiisa maxaa ka ura bal maxay kula tahay عارف انه عيه وين وحكى وري ما تقوم بها من سواء الراحي راي حكى لصوما نكاسو ما قال هذه مدينه يمدو حوله سيبين يو سوقي حولها اللغو يبين اي جوغا ايو نبي حقا دا ما كيف دو عندوه كقبض ساس مرقا ابو نبي قولي الدون كان انا قال ايا ايقا ايبسنا يوان ايبين اي اي مرقا سو نكي حنافي ونن عربت وحرع ونن دو حقا دا ما كيف دو عندوه كقبضي oo weliba uu ku leeyahay addoonkaygii weeyaanay ayaa iga iibsanaya markaasuu ninkii xanaaq uus galay hubkiina way wada sitaan moogtahay ragga carabta reer miyigu saa ku yeeniba tooridiya qolxadka u sitaan qolxadka ma leedihin inagu ma lihidin inagu xaggeega galbeedka qolxadka weliba waa la sitaa mar allihi markuu saxaabigii uu uriyey carfigii nebiga udgoonka ka baxay jirkiisii ilay nebiga calayhi salatu wasalaam misad cajiibu nebigu lahaa moogtahay innaga markaad yar dhididdidba waxa kaa imanaya maaragtaani dhidid ayaa kaa carfaya aan udgoonayn oo dadku ay dhibsadaan oo adiga laftigaagu aad dhibsanayso iska maydhayso walaakiin nebigu markuu dhididama baa la yidhi he isaga jirkiisa udug baa ka soo baxay mar alli markuu saxaabigii u uriyay udugii nebiga ayuu nebigii gartay markaabuu isku xamaaray nebiga jirkiisii nebigu ma dhihin warrinkaaga reer miyiga isku kay dhajine iska kay eeg buu yidhi may markaasuu isku sii xamaaray yaa rasuul allah dee haddaad aniga iibinayso addoonkaagii aad iga dhigtay dee anigu rakiis baan ahay iyaga kaa iibsan buu yidhi markaabuu nebigu yihi may rakiis ma tihid bal ilaahay agtiisa haali baa tahay buu nebigu yihi haali baa tahay magaalada waxaa looga baahan yahay buu nebigu ninkaa u diyaarin jiray baa la yidhi magaalooyinka waxaa laga qaataa timirta iyo sonkorta iyo burka iyo soo ma miyiga wixii laga helana subaga iyo caanaha ayuu nebiga isaguna u keeni jiray baa la yidhi marka uu yaqaanay nebigu ninkaa suuqa madiina maalintuu ninkaa imanayo rasuulku ninkaa suuqa madiinuu ku sugi jiray baa la yidhi bal maxaad u malay nebiga calayhi isalatu wasalaam ree miyigii la saaxiibay ree magaalkii baa yuu nebigu la saaxiibay madaxda u timaada nebigu siduu u qaabilaayay jariir binu cabdullaahi albajali baa nebiga u yimiday go'iisii sharafta lahaa buu nebigu dhulka u dhigay wuxuu yidhi idaa aataakum kariimu qowmin فأكرموه
هدو إني ما دقام كي أقو كريم كم أقو كريم سنا كرامي يسود ويا أبو نبي يقول نلاش سوا محي وقدوة قدوة حسنة في كل شيء دين أول بوحى النبي جواها مثال لقد يدعى يوها لكن ولا ليال وحان اللون ما أنت مثال كي أقو سر أي النبي محمد إيه هكذا يلا هين ومحي إن اللون صنعي وحاء النبي وكذب تي مثال كنبي أقو سر أي مسلمين تو هكذا يدعى إذا بدون ما أنت مسلمين تأي اللو سنين إن كنا عن اللو سنهاي بل عن لي أبسنهاي إذا المسلمين أي لي أبين ومعي وإن دينت إلهي لك الشغي ومد الله قيارو.